ሎ ምዕጅሰለ ዋማልን ወይን ዋማልን ሰምቡስ ዓመንከው ብሕሰነየ ኣወይስ ኣያ መርኪሰ ቃደነያ ኣወይስ ዓሊባፎ ዋከን ኣፍካ ኣዮ ግሸነያ ዕያርቱ ዋ በለይ ኣደያል ድርድርሜድ ኣያ ነገላ ሶዖታ ተርተንከ ማንተ ኤዱ ኡኩሉልያ መሰር ሰምቡስ ኣኤም ከምበግ ኣየ ኣወይስ ዓሊባፎ ሱክ ሶ ደቦ ሸዓብካ ለሃበ ሸዓብ tartana galus arbe tiktok a tartan la galay ay mantana sambus sambus ay wa sugi laada ya way bilawana isa warbada marabno go on the beach is back ah come back oo soo laabtay 1 2 3 way bilawana isa daawadayaal wa kan aways ali bafo sambus iyo tartan adag ayaa soconaya master sambus uu boobsiinaya daawadayaal inuu mucjisale waaye aways cali baafo indhaha ayuu taagayaa sambuus on the beat waa maalin kaloo mucjisale waa maalin weyn waa maalin sambuus camanka uu buuxsanayo aways ayaa markiisa qaadanaya aways cali baafo waa kan afka ayuu gishanaya ciyaartu waa baley ciyaartu way soconaysaa sambuus waa kan wuu gabagabaynayaa haafka waa laba haaf oo aad u kala kacsan maanta ayay kulanka dib u bilaabmay maanta ayuu dib u soo laabtay master sambuus aways cali baafo laftiisa uu soo laabtay waa kan way soconaysaa ciyaarta sambuus on the board sidoo kale aways cali baafo waa la isku dhagan yahay master sambuus camanka uu buuxinayaa wuu gabagabaynayaa daawadayaal sambuus ayaa wadanaya ciyaarta sambuus wuuna waalayaa aways cali baafo waa lagu dhagan yahay sambuus wuu ka dhacbixiyaa waa ka sambuus waa ka markan aways waa ka sambuus waa la isku dhagan yahay kulanka waa derbi sambuus maalmahan wuu maqnaa sambuus maanta ayuu dib u soo laabtay sambuus saxanka ayuu tirtirayaa sambuus waa uu dhameeyey aways cali baafo mooska uu qaatay sambuus wax yar ayaa ugu harsan inuu laayo sambuus waa kan aways cali baafo waa laga badiyay daawadayaal master sambuus ayaa kara baxay haabkii ugu shidnaa waa kan mooska ayuu ku darsanayaa sambuus ya maanta ka waran waa le nin cunaay weyn maa ku hele master sambuus adigaa saxan cad lagu tusay taageerayaasha maxaa leedahay cuntadan waa la yaabadiyay jooja dhow waa cunaysaa shacabkaada la hadal haddaa cune asxaabta maxaa leedahay iyo sambuus asxaabtoodan waxaan leeyahay sambuus maanta way iga badiyay waa isdhiibtay master sambuus ku celi master sambuus adigoo oo sambuus em doctor cabdiraxmaan macalin oo ka yimid dalka ruushka islamarkaana soo bartay cudurada caruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka somali specialist hospital qaybtiisa ceelasha biyaha dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurada guud ee caruurta gaar ahaan cudurada wadnaha ay ilmaha la dhashaan haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka aye adigoo xumo sambuus luu dhahay aye maaniya iyo aye sambuus shacabkaada la hadal waa soo laabatay guul taariikhi aa samaysay bismillah maanta ugu dambeysa carabi iyo waa ujeed dad badan waa soo garaacay aye qara iyo balaay iyo sambuus waxa sameeyaa samayn karo aye aways cali baafo indhaa ka suwaaray aye lawaa ka dhigay markan aye aways soor muufo aye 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 waa kan waa marka inta imaana maanta carabi aa u bixisa saxanka dhan saddex maraa ka dhig aye xaale marka waa isu tijaabi maadaama aways baafo u bixi rabtid waa inaa horta aa samaysaa xoogo tijaabin waa tijaabi marka aye hal daqiiqi bar gudooda oo kadhex bexsa waa gartay ilaa haddana waa ku rafanaysaa badan aye sambuusoo yaa balansanay maan maanta ah dadka qaylin jireen oo dhan wixii caawa ku daawanay dad qof caada arko barnaamijka dad soo garacsan sheer garee aye waxa soo socda daawada commenti aad u qurux badan ha la soo dhigo ugu dambeyn shacabkaada maxaad farin u diree shacabka
وسنبوسن طبيب وصول عطي وعين ليه فيديو هادوني سكر شجرة لك سارة كمان تكن يا أويس علي بافو وكان هيم أنا ليه هذا واحد لله أيه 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 يا دلبني يا دلبني سيا دلبني إنه كله ترتم ويا بني هاي تاو كان أسود يا بني هاي وأنا حسين عربي مليان أيه عربي تكتب عربي وكذا هاي كاميرا ما قدو ذو عطو شري يسوه كلا سنبوس عن طبيت أويس علي بافو ترتر عاد وشدن أيام ما انتدى أي أويس مال مهان والقوة انتقش مقال كلاجوك ترتن كبريان والواي تضبطن وحيدين محاكو دعي ترتن كي أويس علي بافو مطلون تمحال هذا كومنتياش أخريي أخري علي عنت شابت من جد الله يو أنا سنبوس مروب لميو أي واكنا مركمانتو أسل جوكنا وايقر علي بافو قول كانو كجر أي صباحات أفك يا الله كعلم أفك قديدة لو نعبيع شابت هذي أغش النهضة سميس تفهي عن أيا أمارتي cunayga weyn ee magaalada muqdisho master sambus oo aad u kala kacsan bariyaan dad badan waxay dhaninka ma qaxay bay ma qaxay ee xoolaha macnaa xoo dhimira noqdaan dibiyaha isay waxa qadoobiyaan aad isay waagad waa soo dhame waa soo dhame come back aad soo sabay are you come back waa soo laabad are you come back ayee tartan ayaa diyaar u taad kadib qof walba leebala qof walba meela qeylin jirta inta ka waca ayee gabadha qeylin jirta inta ka waca sambus waa u daartay samu male ayee tartan walba diyaar allah oo dhaqo walaal qofkii shaqo ayee adigana maxaa leeda ya maxaa leeda ana ha ree ani had waxa qulaa mitxana ayee waaga aye awes ali bafo iyo soo kala masar sambus kaamina ma gado ato shale hala kala kiciyo video tartan kan hadii aad ka heshay comment qorux badan soo qor bye bye tafii aan ayaa u martay cunayga weyn ee magaalada muqdisho masar sambus oo aad u kala kacsan bariyaan dad badan waxay dhaninka ma qaxay bay ma qaxay aye xoolaha macnaa xoo dhimira noqdaan dibiyaha isay aye qadoobiyaan aad isay waagad waa soo dhame waa soo dhame come back aad soo sabay are you come back waa soo laabad ayu come back aye tartan ayaa diyaar u taad kadib qof walba leebala qof walba meela qeylin jirta inta ka waca aye gabadha qeylin jirta inta ka waca sambus waa u daartay samu male aye tartan walba diyaar allah oo dhaqo walaal qofkii shaqo aye adigana maxaa leeda ya maxaa leeda ana ha ree ani had waxa qulaa mitxana aye waaga aye awes ali bafo iyo soo kala masar sambus kaamina ma gado ato shale hala kala kiciyo video tartan kan hadii aad ka heshay comment qorux badan soo qor bye bye bulshadii banaadir ku noolay dibka ay ku qabeen electronic maanta waa IT ka baxeen oo Higgs online loo furo ah ala taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada miyadan ogeyn in aad iibsi karto taleefan noocii u dambeeyay oo waliba aad ku helayso habka online-ka ah adigoo waliba barta Facebook-ga ku qorayo Higgs online waxyaabaha laga helo waxa kamid ah Higgs online iPhone Samsung Galaxy Samsung A10s iTel ayaad ka helaysaa wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa taleefannada shaashada kaaga muuqda